diyaarad sidee gaadiid dagaal oo hub fara badan ayaa lagu soo waramaya inay saaka ka degtay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in diyaaradaasi ay ka ambabaxday garoonka Adancad ee magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, gaadiidka iyo hubka faraha badan ee la geeyay halkaasi ayaa loogu talagalay ciidanka dowladda ee dhowaan gaadhay gobolka Gedo, gaar ahaana kuwii xalay la wareegay Luuq iyo Beled Xaawo. Dowladda federaalka ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaa Jubbaland ee ay ka wado koonfurta Soomaaliya. Xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ee si xoogaysanaysa marba marka ka dambaysa, iyadoona Jubbaland ay ka digtay ciidamada lagu daabulaya degmooyinka gobolka Gedo. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda oo sii xoojiyay khilaafkii ka dhexeeyey hoggaanka sare ee Jubbaland. Arrimaha ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo shalay wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan oo baxsad u ah uu gaadhay deegaanka Beled Xaawo, kaasi oo markii dambe uga sii gudbay dhinaca magaalada Mandera oo ka tirsan gobolka waqooyi bari ee Kenya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.